kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janaalka wararka maanta, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa qayb ka ah bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo dalbaday in la joojiyo dagaalada ka socda Muqdisho isla markaana ku baaqay shir degdeg ah oo la isugu imaanayo. Taliyaal ciidan oo ka goostay dowladda Soomaaliya kuna biiray in camidoogu musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo helay gurmadkii ugu badnaa xilli ay gurigiisa ku booqdeen xildhibaane iyo saraakiil ciidan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna imikiyaatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 7-20 bisha Abriil sanadda 2020 haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna. Haylaw inaad subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay shir degdeg ah oo looga arrinsanaya dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ku baaqay xabad joojin ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo sidoo kale shir degdeg ah oo la isugu imaanayo kaas oo looga hadlayo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Roble ayaa hadalkan jeediyay kadib markii kulan uu la qaatay xubnaha bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay xubnahan inuu ku xun yahay dhibkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kaas oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ilaalada midooda musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay in uu ku baaqayo shir degdeg ah oo ay ka soo qaybgalayaan waxgaradka Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaas oo uu sheegay in xaaladda Muqdisho la dejinayo isla markaan lagu dhameynayo wax walbo waanwaan iyo sidoo kale wadahadal iyadoo la dhowrayo amniga caasimadda dalka. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay inuu ciidamada farayo sugidda amniga muwaadiniinta difaaca dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada islamarkaana siyaasadda aysan ku milmin ciidanka. Hadalka ra'iisul wasaare Roble ka soo yeeray ayaa durba waxaa hareeyay su'aalo badan iyadoo dadka isweydiinayaan sababta uusan ula kulmin dhinacyada ay dowladda ishayaan iyo waxa uu soo kordhinayo shir uusan kala tashan midooda musharaxiinta mucaaradka kaas oo dagaal culus uu kala dhexeeyo. Tan iyo markii xiisadda colaadeed ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, Roble ayaa waxaa lagu dhaliilayay in uusan ahayn shaqsi go'aan adag gaari kara islamarkaana uusan ahayn mid badbaadin kara masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aagga mareeneeyada ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa ka dhacay bannaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana dadka bannaanbaxa dhigaya ay ku qaylinayeen erayo ay ku muujinayaan dareenkooda. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa watay codbaahiyaal waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Erayadaas ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa kaligii taliya dooni mayno, Farmaajo ha dhaco, muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo waa gacan ku dhigle, iyo erey kale oo ka dhan ah oo ay ku muujinayeen diidmadooda ku aadan muddo kororsigii dhacay 12 Abriil 2020. Halka bannaanbaxu uu ka bilowday ee mirinaayada ayaa waxaa gacanta ku hayay ciidamo ka soo horjeeda mudukororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo, kuwaasoo maalintii shalahay dagaal culus la galay ciidamo ka amarqaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas ka dhacay dagaal saacado badan gale. Ugu dambeyntiina waxaa dib kaga soo laabtay ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dagaalkii shalay uu ku bilowday bannaanbax ay dhigayeen dad shacab ah kaas oo ka bilowday isgooyska fagax ee magaalada Muqdisho oo kala qaybiyay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hilwa kuwaasoo ku yaalla gobolka Banaadir. xaaladda magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa ay tahay mid degan, inkastoo waqti kasta laga cabsi qaba in uu bilowdo dagaal u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda dalka. ilaalada midooda musharaxiinta mucaaradka iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxaa ku dhex maray dagaal culus oo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen qalqalkii ugu weynaa, waxaana dagaalkaas uu ahaa mid geysta khasaare lixaadle oo soo gaaray dad shacaba iyo dhinacyada dagaalamayay, maadaama hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayeen dhinacyada dirarta u dhexeysay. xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayaa waxay ku baaqeen in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalada ka bilowda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka isla markaana la raadiyo waddo kale oo nabad ah taas oo lagu dhammayn kara khilaafka ka dhexeeya musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha mudukororsiga sameeyey ee Farmaajo. weli waxaa muuqata saansaantii ay rabeen dagaaladii dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ilaalada midooda musharaxiinta mucaaradka, dagaaladaas oo ahaa kuwii ugu cuslaa ee caasimadda dhowaanahan ay marti gelisay, waxaana shacabka ay soo xasuusanayaan waayihii dagaalada ee Muqdisho. taliyaal ciidan ayaa ka goostay dowladda Soomaaliya iyagoona ku biiray dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka. warar aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in taliyihii saldhigga booliska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Faarax Cadaani Maxamed uu ku biiray ciidanka gadoodsan ee dowladda Soomaaliya ka soo horjeeda, kuwaas oo dowladda Soomaaliya kula dagaalamay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. taliye Faarax oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan ayaa la sheegay in uu ku biiray ciidamo ku sugan mirinaayada, kuwaas oo maalintii shalay ahayd halkaas dagaal kula galay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya kuwaasoo daacad u ah madaxweynaha waqtigu ka idlaaday ee Farmaajo.
talaabada uu qaaday taliyihii booliska degmada yaaqsiid ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo sidaan oo kale uu ciidamada gadoodsan kana gadoodsan muddo kororsiga dowladda soomaaliya uu ku biiray taliyihii booliska degmada shibis ee gobolka banaadir taliye farxaan jaraaya ayaa waxa warbaahinta kula hadlay aagga marinaayada wuxuuna sheegay in uu gartay waxa saxda ah isla markaana uu ka soo horjeedo gumaadka lagu hayay shacabka ku nool magaalada muqdisho ee caasimadda dalka sidoo kalena uusan isdhiibin balse uu ka baaqsanayo in uu dadka iyo dalkaba u horseedo dagaallo sokeeye isaga oo markii hore ka tirsanaa ciidanka daacaddu ahaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo taliyihii saldhigga booliska degmada shibis farxaan jaraaye ayaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka booliska ugu baaqay in ay iskaga soo baxaan dhanka dowladda soomaaliya isla markaana ay soo garab istaagaan dhanka dadkooda sida uu hadalka u dhigay xilligan dowladda soomaaliya garabkeeda waxaa ka baxay laba ka mid a saraakiishii booliska ee ka howlgalaya degmooyinka waqooyi ee gobolka banaadir waxaana laga cabsi qabaa inay sii kordhaan saraakiisha ka goosanaysa dowladda soomaaliya islamarkaana ku biiraya dhanka midooda musharaxiinta mucaaradka midooda musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada muqdisho dagaalka adagna kula jira madaxweynaha dowladda soomaaliya ee waqtiga uu ka dhammaaday farmaajo ayaa xilligan waxay helayaan gurmadkii ugu ballaarnaa waxaana soo goosanaya saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya isla markaana xilligan ku jira dhinaca dowladda soomaaliya markaana ku biiraya midooda musharaxiinta mucaaradka ee muqdisho xilligan dagaalka ka wada islamarkaana dagaalka adag kula jira dowladda soomaaliya abaabul dagaalkii ugu dambeeda ayaa muqdisho xilligan ka socda kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda soomaaliya iyo ilaalada midooda musharaxiinta mucaaradka kadib dagaaladii cuslaa ee muqdisho habeen iyo maalin ka socday isla markaana dowladda soomaaliya ay sheegtay in wax walba ay ku dhammaynayso nabadda iyo sidoo kale dadaallo hoose ugu dambeynna madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa helay gurmadkii ugu badnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga midowda nabadda iyo horumarka xildhibaan cabdiraxmaan odowaa ayaa waxay hoygiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga u b d oo shalayta ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya wararka qaar ayaa sheegaya in xildhibaanada ay taageero u muujiyeen madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud isla markaana ay ka soo horjeedaan sida uu wax ku maamulay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyagoona hal dhinac ka noqday farmaajo sidii looga wareejin lahaa meesha weerarkii lagu qaaday hoyga uu degan yahay xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa beeniyey wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubeen jimcaale kaas oo sheegay inay been tahay in la weeraray madaxweynihii hore ee soomaaliya dhinaca kale ciidamo badan oo lagu xoojinayo kuwa difaaca xasan sheekh maxamuud ayaa waxay gaareen halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo cabsi dagaal ayaa weli ka taagan magaalada muqdisho ee caasimadda dalka iyadoo dhufaysyo ay ka qodanayaan ciidamo ka tirsan milatariga soomaaliya meelo aanan ka dheereen waddada maka almukarama halkaas oo ay gacanta ku hayaan isla markaana ay kala wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo markii horeba ku sugnaa madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hore waxa uu u haystay ciidamo ka tirsan ilaaladiisa sidoo kalena waxaa jira ciidamo ka amar qaata senator muuse suudi yeelax kuwaas oo iyana u dagaalgelayay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana dagaallo culus ay ka galeen magaalada muqdisho ee caasimadda dalka gaar ahaan aagga marinaayada halkaas oo ciidamada dowladda soomaaliya ay ku qaadeen weerarkii ugu cuslaa inkastoo ay dib kaga soo laabteen markii dambe saraakiil badan oo markii horeyta ka tirsanayd dowladda soomaaliya ayaa u wareegay dhinaca madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaana la sheegay inay jiraan ciidamo fara badan iyo gawaari dagaal oy wataan oo la gooseen dhanka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud ayaa xilligan waxa uu helay taageeradii ugu badneed oo uu ku helayo ciidamo markii hore ka tirsanaa dowladda soomaaliya waxaana dowladda soomaaliya xilligan ay u maara la'dahay saraakiisha ka goosanaysa dhankeeda kuwaas oo ku biiraya dhinaca madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud saacadihii ugu dambeeda ayaa tiro saraakiila waxay ka goosteen dowladda soomaaliya iyagoona ku dhawaaqay inay ka mid noqdeen ciidanka jooga aagga marinaayada ee muqdisho tan iyo markii muqdisho ay ka bilowdeen dagaalada culus iyo weerarka ay qaadeen ciidanka dowladda soomaaliya ayaa xaaladda magaalada muqdisho waxay noqotay mid cakiran waxaana xilligan jahwareer uu ka jira magaalada muqdisho qaybo badan oo ka mid ah shacabka muqdisho ayaa waxay muujinayaan cabsi xoog leh oo ku aadan in muqdisho ay ka barakici karaan mar kale iyagoo xilligan ka cabsi qaba dagaalada u dhexeeya dowladda soomaaliya iyo midooda musharaxiinta mucaaradka inay xoogaystaan xilligan midooda musharaxiinta mucaaradka waxay magaalada muqdisho ee caasimada dalka ka wadaan hub urursi kii ugu badnaa waxaana jira in ay ka qodanayaan dhufaysyo qaybo badan oo ka tirsan magaalada muqdisho ee caasimada dalka abaabulka dagaal iyo hub urursiga ay wadaan labada dhinac ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa aada looga dareemayaa muqdisho welina waxaa jira dad ku baaqaya in wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad laakiin arrinta ayaa taas aan u muuqan waxayna u egtaa in mar kaleeta gacanta layskula tegi doono maadaama ay jiraan saraakiil ka tirsan dowladda soomaaliya oo dhankooda iyaguna abaabulayo weerar ay ku qaadaan midooda musharaxiinta mucaaradka mar kaleeto si halkaas ay kaga saaraan ciidamada dowladda soomaaliya ayaa xilligan waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan in mar kaleeta dagaallo culus ay la galaan midooda musharaxiinta mucaaradka waxaana jira saraakiil ka tirsan kuwa dowladda soomaaliya oo wacad ku maray in ay soo qaban doonaan shakhsiyaad ka tirsan midooda musharaxiinta mucaaradka kuwaas oo dagaallo culus kula gala magaalada muqdisho ee caasimada dalka
lamana oga xaaladda muqdisho sida ay noqon doonto iyadoo ay jiraan dadaalada nabada oo ay wadaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha hawiye laakiin lama oga dadaaladaas halka ay gaarsiisnaan doonaan iyo sida xaaladdu ay noqon doonto intaasi daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna